gobolleedka igad ee maanta la soo gabagabeeyey ayaa muddadii uu socday waxaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga waddamada gobolka geeska afrika. ganacsigaasi oo ah kan ay wadaagaan dalalkaasi iyo weliba kan kala dhexeeya dunida inteeda kale. xiritaankii shirkaasi kadib ayaa wufuuddii shirkaasi ka qayb qaadanaysay waxaa lagu soo wareejiyey dekadaha dalkani jabuuti. dekadii hore ee dalkani jabuuti iyo weliba dekada dooraale loo yaqaano iyo aagga canshuuraha ka caagan ee friisoonka. wufuudda ayaa soo indhaindhaysay dekadahaasi iyo qalabka casriga ee yaalla iyo sida ay u shaqaynayaan. intii wufuuddu ay ku guda jireen booqashadooda ayaa cabdi abshir dhoore oo ka mida mas-uuliyiintii ka socday rugta ganacsiga ee soomaaliya waxa uu saxaafadda faahfaahin ka siiyey waxyaabihii shirkaasi layskula soo qaaday. aad iyo aad baan runtii labadan maalmood shaqo fara badanna u qabannay, wax badanna uga faa'iidnay. waa markii labaad oo egad business summit ay chamber of commerce ka soo qayb galayaan soomaalidu. xaqiiqdii waxa weeye ugu dambeyn markii la fiirsho shirkii wixii ka soo baxay, waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxa ay ahayd in egad business summit hadda kadib ay samayn doonto kulamo badan, saddexdii bilmar, lixdii bilmar, isla markaasna wadamada wadan walba lagu qaban doono, kulamadaas lagu qaban doono. waxaa kaloo ka soo baxo aad faa'iido u leh in mushkilo badan ay ka taagnayd marka la galayo heshiisyada caalamiga ah, in aysan jirin regionkuna uusan lahayn maxkamad la ysku raacsan yahay oo ganacsiga kala ilaalin karta. arrinkaasna hadda waxa weeye faa'iido cusub soo kordhay oo maanta la saxiixay oo breska oo sii dayn doono. waxa waad ujeeddaan dekedda jabuuti oo maanta saacad iyo bar dhexdeeda lagu socday, halkan aan taaganno container centerka ah, waxa weeye xaqiiqdii waa wax cashar ay ummadda soomaaliyeed ay ka baran karto dekedda berbera, dekedda boosaaso, tan muqdisho, midda kismaayo, inaan cashar lama ilaawaana ka baranno waay. waddankanaga waad ogtihiin baaxadda badweynta uu haysto, jabuuti oo bad yar haysata ba waxaana howla runtii qabsatay. kadibna xarunta rugta ganacsiga ee dalka jabuuti ayay heshiis ku kala saxiixdeen ganacsatadan ka kala socotay waddamada urur goboleedka igad. heshiiskaasi oo ah sidii ay u wada shaqayn lahaayeen xarumaha ganacsi ee igad, sida uu faahfaahinayo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka jabuuti yuusuf muuse dawaale. bismi illaahi raxmaan raxiim. waxaa horta farxad le waxa weeyaan walaalaheena xaggan jooga ee na soo sharafay inay yimaadaan shirkan ka soo qayb galaan waddanadii igad, jamhuur of commerce-doodii weeyaan. waxaan labada cisho ka xaajoonaynaa amba ka sheekaysanayna waxay ahayd arrimaha dan u ah horumarka iyo dhaqaalaha isdhex socodkiisa sida waddanada igad ay u hirgelin lahaayeen. waxaan ilaahay ka baryaynaana inaan arrimahaasoo dhan sidaan kolkaan u dhignay. ugu dam final resolutionkii aan saxeixnay wuxuu ahaa in ay waddanadu wala shaqeeyaan. iminka waxa aan kala saxeixnayna waxa weeyaan waddan kastaba chamber of commerce-kiisu waa in waddanka kale la shaqeeyo, u hirgeliyo mashruuc labada waddan u specific u ah. ka igaadna resolution waa naga ku marina haderto. waa taan wadno aan leenahay arbitration centerka waa inay jirto. haddii soomaaliya muqdisho aan lacag gashadoon ka waayo, dee ninka xaggan ka ashkateynayay wuxuu noqonaya arbitration centerka. hadduu ninka soomaaligii jabuuti wax gashado, dee xagguu ku ashkateynaya waa xaggan kenya waa sidaas i leeg. intaa waddana igaad ka koobani waxay leedahay meel ay murmuhooga lagu kala gar qaadi karo. axmed cabdikariin maxamed, universal tv, jabuuti.